isku xiraha gobolada maroodi jeex iyo gabiri ee xisbiga wadani saciid bustaale ayaa waxa uu soo kormeeray xafiisyada uu ku leeyahay deegaanka abaarso ee ka tirsan degmada daar es salaam ee galbeedka magaalada hargeysa isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka tirsanaa xisbiga mucaaradka wadani ee xafiisyadaasi soo kormeerayay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waa odayaashii deegaanka abaarso ee hargeysa farxad bay aniga maanta tahay gooniinan abaarsay maanto abaarso tuuladaydii weeye waxaan ka bilaabay halkan ololihii dowladdii hore marka waa meel aan aad u aqaano kambayn maaha manaha abaabul magaaladaanu soo gaadhnay waxaanu nimid xafiiskan aanu ku leenahay abaarso haddaanu wadani nahay marka runtii beritoolaanu leenahay hawsheedu insha allah u dhacaysaa marka intaanu nimid waa intaas waxaan u dhiibi doonaa xafiiska wadani waxaanannu u nimid sidii aannu berri hawshaasi aannu u leenahay wax uga sii qaban lahayn gebagabadii waxa isaguna dhankiisa ka hadlay isku xidhaha gobollada maroodi jeex iyo gabirey saciid bustaale oo isagu kormeerkani xafiisyada ka hadlay ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa odayaashii deegaanka abaarso ayaa saakaalan ku dhan run ahaantii saaka olola xisbiguma lahayn wadani laakiin waxaan usoo gaadhnay inaanu abaabulo sidii beritoole ololaha uu leeyahay xisbigu oo uga qabsoomi lahaa degmadan abaarso waxaa kaloo iyaduna meesha noo dheer inaanu taalo dhagax dhigno mujaahidkii weynaa ee mujaahid cabdikariin haashi cilmi oo kulmiye iyo xukuumadda iyana marka eslama sheeganayaaba ay loobeen oo deegaanka kasoo jeeda isagaanu taaladii loo dhisaa dhagax dhigno taasina qorshaha weyn noogu jirtay xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa